xigeenka xogeyihii hore ee maraykanka u qaabilsanaa afrika isla markaasina soo noqday safiirka maraykanka ee dalalka guini iyo ethoobiya ambasador tybanagi ayaa wuxauu markii ugu horraysay ka hadlay faraka u dhexeeya somalilan iyo soomaaliya marka la eego dhanka siyaasadda iyo doorashooyinka qoraal kooban uu ku baahiyay bartow ku leeyae maraygta twitterka ayaa waxauu ku sheegay in madaxa jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ay sii wadayaan khiyaamada ay ku samaynayaan dalalka beesha caalamka kadib markii muddo kordhin ay u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo oo muduxuleedkiisu dhamaati bishii februari a nagi waxauu qoraalkiisa ku sheegay soomaaliya waxay u baahan tahay doorasho laakiin hogaamiyaasha soomaalidu ayaa mar kale khiyaameeyay bulshada caalamka iyagoo kordhiyay muduxuleedka madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo nagi oo hadalkiisa sii wata ayaa ka deeriyaa aaminla-aanda siyaasadeed ee madaha soomaaliya taas oo sheegay in haddiiy sii socoto keeni doonto cawaaqib xumo waa sii wadi doonaan khiyaamada ilaa ay ka dhalanaya qawaaqib dhaba ayuu sheegay wuxuu intaasi sii raacay in bayaanka ay somaliland ka soo saartay xaaladda soomaaliya e xilligan aannu hayn bayaan keliya balse ay somaliland tahay mid hagaagsan da somalilan ma ahaa bayaan oo kaliya balse waxay u muuqataa mid hagaagsan oo ka wanaagsan soomaaliya hadalka ku-xigeenka xogahii hore waddanka mareykanka u qaabilsan afrika waxau ku soo beegmayaa xilli xaalada ay haatan ku sugan tahay jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya laga dayranayo isla markaasina laga cabsi qabo inay ka dhacaan dagaalo kooxoodyo u dhiig badani ku daato xamsedalxa wararka telefishinka madaxa banaan star